ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib qarax ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa oo ah nooca miinada ee dhulka lagu haaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaadhay la socdeen qandaraasi LDC derbiga ay Kenya ka sameysan si xuduud ay wadaagaan dalalka ay dariska yihiin iyo Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo ka hadlay qaraxaasi ayaa ku eedeeyay inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus ka fulisa gudaha dalkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortagi doonaan weerarada khasaaraha geysta ee ka dhacay deegaanada u dhow xadka Soomaaliya. Weerarkan qaraxa ah ayaa si gaar ah ugu dhacay gobolka xeebta ee Lamu, waxaana goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo baaritaan ka sameeyay halkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka fuliya gudaha dalka Kenya, iyagoo la beegsaday ciidamada dalkaasi iyo gawaadhida dadweynaha. Maxamed Cali ee telefishinka madax bannaan Star. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil group.